بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنو وناكسان لغيستيال كسو دوادا مركلا إيا برامج كان نحوكو غال برامج كان هدية بيدمو وحاينو كسو قادن دورنا هوغان كعصب اي أورو كالصحافيين تا سمالي لاني سولشا ايا حلكي كلاو ريجي هوغان كوري أورو كاسي سيدو كلا هدية بيدمو وحاد كو لغيستان دون تان ينكولا قامتو لخيره ونقو ساني إن كل قبطه لخيره أنا فوزاني إن فرصته وهجاك وهيست جبجبدة برامج كات كم أغلى دونتان ما هي غدراي يعدد كمعاني محمد نور جريجي وربا سهر أحمد جامع حسي شدق السيال أنا برامج كنا كفرنا هوغانكا عصب أوروكا صحفيين دا سومالي لاني سولجا ايا حلكي كلا وريغي هوغانكي هورا أوروكاسي مناسبة دا حل وريجين تاني وايكا قيب غلين اغار كمي دا صحفيين دا سومالي لان مزولين كترسان حكومة دا دانيا شارمها صحفة دا وغورينا وحا هالكاسي كهالي إلياس عبد الله عبد الرحمن او يساو كوار رمي وچيدة دا مناسبة داني sidoo kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay xubna kamida gudida fulinta ee cusub iyo waliba xubna kamida gudidii hore iyo waliba danayaasha horumarinta saxaafada Soomaaliland waxana ay ku dheeraadeen muhiimada iyo waliba kaalinta uu ku jiro ururka saxaafiyinta Soomaaliland ee Solcha Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse la taliyaha madaxweynaha Soomaaliland ee arrimaha doorashooyinka oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee soo maray ururka saxaafiyinta Soomaaliland ee Solcha waxaanu hoggaanka cusub u soo jeediyay inay ka shaqeeyaan horumarinta guud ahaan saxafiyinta Soomaaliland inaan ka jawaabo saddex shay oo aan anigu hadaan isweydiyo aan filayo idinkana masaxdiin inay ku jirto in la iga baahiyay inaan imika ka hadlo mid waxa weeye hoggaankan maanta Solcha ee xilka ka tagaya qiimeynta indhaha taban iyo indhaha toganiba ku eegayaan maxaa ka runa ee Cabdullaahi goobjoog u tahay ee markhaati ka tahay ee uu u qalmaa inaynu ku sagootino miyaynu ducaynaa mise waynu habaarnaa midna waxa weeye hoggaanka cusub ee imika meesha imanaya waa ogtiino midna waa xeerka saxaafadda ee baahida weyn loo qabo waa ogtiino saxaafadda Soomaaliland caawa idinkaa joogay haddii lagu weydiiyo su-aal qaybaha faraha badan ee ay imika maanta ka kooban tahay Soomaalilandii hore iyo Soomaalilanda cusub oo ka bilaabmata 1919-kii labada xilli midna ay ka bilaabmata dhowr iyo kontonkii mid walba saxaafaddaasi waxbaa buddigo u ahaa saxaafadda beriga ee dhowr iyo kontonkii waxa uu ahaa sees oo bilow u ahaa saxaafadda qoraalka oo wargeysyo marka ay soo saaraan si madax bannaan u soo bixi jiray qarnigii Afrika liwaa magacyadaasi lahaayeen iyo idaacaddii BBC-da
ومركا بلامتي حليا داسي كفرونتي هالكن يراديو هرقيسة سومال لان كوني سغال بقول يكوبي سغال شنكي او تاني مكا جوكتا صحافة سومال لان وحا أسلوا او كوة او اي وقت تشرتي انا عذبا كل باهاين راديو هرقيسة ولا تريدت باتري ولا تي في باتري ولا مقعيدا فرا بدن ايدن كيدن لا دا دا هي انترنت كوتي باتري من ما جير سؤال شكرنا هو سؤال مهم كا انترن هوغانادي غيرين خيركا او كهلي حوت خيركا ورنتيسا وقتي هورتا باهيدا لو قبا مرر هورن وان كا جوابي وحا كينيا قال دولولادا او ييشاي خيركا ما تجرا ايا كينيسا باهيدا لو قبا انو خيركا ني سو بخو قال دولولادا كليي او خيركا هور ييشاينا وخا ويهي غبيغي سبا وخو او تولن يحي او كا جوابيا صحافه قورالكا اي ورغيسيدا صحافدان كلا اوردن يي مهندان كلا اوردن صحافتو ليداهي مهندن صحافه افرابدتي ميد كودنا كا جواب ما خيركا هور taasa keenisa in xeerka korode oo xeer cusub la sameeyo xeerkii oo amadman lagu sameeyay wax lagu kordhiyay oo aan maanta hubo in uu yahay xeer wanaagsan oo kala xadeynaya oo xuquuqdooda iyo waajibaadkaba baraya qofka saxufiga ah iyo qofka kale ee muwaadinka ama aan ahaynba ee saxaafadaasi wax iska soo gali karaan iyo cadaaladda intaasi xeer kale hagi karaa weey taas bay noo keenaysaa baahida inuu qabno waxaan qabaa inuu baarlamaanka agtiisa ku reegay oo waqti fara badan iniga yaalay halkaasi hadii imika xukuumadu tiraa dib baan weegaynaa iyo hadii aan la oromnin bana waxa loo baahan yahay in xeerkaasi waqtiga ugu dhaqsa badan ay wasaaradda iyo soolja iyo ururada kale saxaafaduba ay kala shaqeeyaan xukuumadda iyo baarlamaanka in xeerkaasi sida ugu dhaqsaha badan u soo baxo si aynu uga raysano waxaan khudbadeena saxaafadda markii aan isu khudbadeenay na jacaytay ee ah imisa qof baa la xiray intaas sanadkan la xiray intaas oo yaa maxkamad la taagay cidnaba oo dowladda hadaasi lagu soo daayay maardaanima lagu soo daayay seen loo soo daayay waxa loo soo daayay markiiba xuutayntu qeyliyay dabeetan la hadlay bilayskii dabeetan bilayskii markuu la hadlay wasiirkiina uu la hadlay dabeetan waa la soo daayay oo haddaa adirmay markii horeba iska daayeen maxay ka xidhayeen hadday markiiba soo daynayaan maxaa loo daynayaa intuu daftaf soo galay oo isagu kamarad yar soo qaatay ayuu qof bini'aadmiyo halkaa jooga wuxuu doonay iskaga yidhi dabeetan qof kale wuu xanaaqsan yahay ama askari cadceedaa taagan oo mushaarka uu qaataa inuu garanayna intuu leeg yahay ayuu saxaafadii baana miyaanadii garanayn sidii laabtiisa ku qornayd intuu soo jiiro dabadeeta marka dambena askarigiina dee laabta qabanaya waa askari khaati taagan oo aan karayninba in uu dhaco jirjidhaan diyaarba u ahayne inuu daadeer isagu ahaado kii ilaalin lahaa uu yahay marka horena sababta loo xidhaya waa taas way caddahay inta badan dembiga waa innagii inta badan dembigu xaggeenu ka yimaada inta badan wuxuu ku dhacaa laba nooc oo saxaafadeena ka mid a qaar doonaya in markaa la barto waanay helaanba fursadaasoo markaasaaba la bartaaba iyo qaar ay dabeecadba ka tahay waxaan oo balwadba ay ka noqotayba in cid un murmaan oo ishaystaan oo kalarkood isjijiitaan laakiin inta badan ee sharafta leh oo imika wakaa saleebaan halkaa fadhiya saxaafiyiinta ugu siiniyarsan buu ku jiraa dadka aan u aqaano inay u qalmaan mas-uuliyad dambe oo tan ka weyn oo aan isleeyahay imikaan idiin sii sheegaya sakariye dabyadii saleebaan rikumad garee baan isleeyahay haddaanu inta ka horeysaba xil weyn helin oo aan ugu ducaynayaba waa dadka leh inay meheradii joogaan ka shaqeeyaan oo in badan ay deganaadaan anugu saxan saxo oo aan lahaa waxaan u dhiibay saleebaan sidii buu u joogaa isagaana inay shaqayso mas-uulka oo ku samray oo ku haya
oo degan oo dadka la shaqeynayaana iyadoo ay ogtiin wargeysyadii markay adag tahay sida ku shaqeeyaan baa durufta ay ku shaqeeyaan hadana aan wargeyski ka fariisanin bakaasa soolti ka fariisan leh haaraam aleey waxaan soo noqonayaa xuute saddex shay oo aynu ugu ducaynayna buulee horta marka ugu horeysa caawa waxa uu aniga iyo hebelada kale faraha badan ee waqtigeygii saxaafadda la bilaabay iyo kaga wanaagsan yahay isagoo aan wax badanba naga yaray wuxuu kaga fiican yahay caawa da' kasta oo saxaafaddu leedahay waa ninka keliya wada garanayaba kuwana uu la shaqeeyey kuwa horena uu la shaqeeyey taas waa qodob wuxuu leeyahay deganaan ka muuqatay oo uu u samray xagaxagishe kasta iyo wax kasta oo ay kuwa saxaafaddu la yimaadeen ama dhinaca dowladda kaga yimi oo cadaadsaha haddaanu anagu xilhaynay iyo haddaanaan hayninba saxaafad waan qirayaa in marar fara badan xuuta markuu halkaas soo istaago rag badan oo xukuumadihiisa soo bedelayay ka mid ahaa mar alla markay arkaan ayay wejigiisa odhanayaan adagka oo markaasay odhanayaan waa mucaarad soo socda yeelka ee haddana uu yaqaanay siduu dowladda ula saaxiibo sidaasaa u suurtogelin jirtay inanka xariirad lagu xidhay iyo ka laasqore lagu xidhayo iyo inanka burca jooga isagoo hargeysa jooga in uu telefoon kula xidhiidho oo uu duruuf ka hayo waan ammaanayaa markaan inanka ereyga isticmaalayo habluhu ma rabshad badno weliba doorkan saxaafadda waxaan arkayaa inay noqotay hablihii inay ku soo dhiiranayaanoo imanka waxaan ku faraxsanaa intaan halkan fadhiyey inan kamarad haysa oo kamaradda wax duubaysa oo weliba farsamadiina ku darsatay inan qudhaa farsamo yaqaanada ay lahaan jireen berigii hore raadio hargeysa joogi jirtay marka way soo korayaan oo hablihii way soo fara badanayaan laakiin inan ay cidba isjiijiitaan ma jirto shaqadeeday iska wadanaysaa waa inanka un kan kabala-aanta ku socda marku doono waa inanka ninkan mushkiladii xuuta waxa uu muddada lixda sanaa ee laba teerama xidhiidha buuq kasta oo doorashooyinkii la qabanayay markaa ka dhashay wuxuu ku guulaystay inuu dejiyo oo uu dib ula saaxiibo waxba hoggaankiisu wuxuu dejiyey u suurtogeliyey inay soolji yeelato miisaaniyad loogu soo hagaago oo aanay ka suginuun xafiis ajnabiya ee ay dalka gudihiisa ka hesho isagaa suurtogeliyey mid labaadna soolji waan ku ammaanayaa hoggaanadeedii isbedelay oo dhan waxaan ku ammaanayaa shaqaalaha joogtada ah ee aan bedbedelmin ee bermanka ah ee xogogaalka u ah shaqada soolje ka socoto sidii uu sharxayay oo keenaya inay wixii si xidhiidha oo joogto ah shaqadii soolje u korto oo ay u socoto imankana waxaan idiin soo jeedin lahaa haddii inanka halkaa fadhiya ee la yidhi waa kusimaha agaasimaha guud waxbayuu ku siminay isagaba u daayatay isaguba ha ahaado oo khadra iyo isagaba iyo sayaalka kale ajeegaysayba kuwa ixtiraama waaye aragnimaday u leeyihiin shaqada oo qoladiina cusubi ku dadaala inaydaan idinkuna qaaraa mar wada timaadaan oo markaasi mid idinku dhammaantiina faylasha wada daydaydaan aydaan la imanine kuwa hore joogay ku dadaala inaa ka shaqaysiisaan oo mararka qaar hoggaanada isbedelay waxay isiraahdaan oo bilow kuwan xuuto aada isu yaqaaneen war xuuto uu tegayba xuuta uu tegayba hadday is yaqaaneenna xuuto kii ka horreeyeyna way is yaqaaneen marka imanka adaa istaqaanaane haysta oo sidooda idinku shaqeeyaan xuute waxa kale oo uu leeyahay oo aan ku ammaanaya inkasta oo ay dhacday inay isku dhaceen xukuumadihii kala duwanaa inkasta oo ay dhacday rag badan oo saxaafadda ka mid ahaa inay isku dhacayeen haddana wuxuu karti u lahaa oo waaye aragnimo u lahaa oo aan is iraahdaa malaha baarlamaankii uu muddada badan ka soo shaqayn jiray iyo waxba uu ka keenay iyo saxaafaddii uu ku dhex jiray inaanay haddana colaadi dhex marin
isku dayo inuu mar walba la saaxiibo rag fara badan oo musharaxiin aha oo soo maray dalka xaqooda lagu tiriyay marar fara badan rag badan oo aan sharaxnayn baa markaas kula culoobayay yeelko maanta isagaaba sharaxan laakiin waxaan leenahay xuuto waxaynu ugu ducaynaynaa lix sannadood oo ururkaas soo gaarsiiyey halkan uu maanta joogo qof kasta oo maalin wax ka tirsanayuna maamulka ayaa iskale waxaasi oo mabuu shaqaynin qof haddaa aragtaan aan cidiba dhaliilaynin muu shaqaynba qofka shaqeeyey ayaa dhaliil la mutaysta carabkana lagu hadalhayaa ammaanna mutaysta ka kale waa qof meesha ka shaqaysanayo weliba gabanayay marka hadduu taa yeelo taas maaha qof xilkii loo dirtay gutay haddaa aragtaan midaan cidiba soo hadal qaadin oo dabeetana marka dambe ku ammaantaan wallaahi ninkaas waa nin iska degano wuu iska shaqaystaa wuu iska shaqaystaa macnaheedu maaha wuu inoo shaqeeyaa ha saa iska shaqaysta de sidii uu gadar jooga de ama marka qofka laakiin shaqeeyaa waa qofkaasi la hadal haynayo ee lagu hadal haynayo maxay waxaan u samaynaya de ayay qaarna diidayaan qaarna ku farxayaan marka dambena taariikhda ayaa ka jawaabta inay wixii sax ahaayeen iyoina khalad ahaayeen kuwa markaa joogaana way isku qabtaan waxaan intaasi kaga soo gudbayaa u malayn maayo hoggaankan cusubna inaa iga baahantihin inaan sharxo wax badan horta inamada boorka ah ee 15-ka ah iyo hablaha boorka ah dhammaantood waan u hambalyaynayaa intooda badanna ama dhammaantoodba waan iswada garanaynaa saddexda fulinta ahna waxaan filayaa saxaafaddu midabaday lahayd bay ka kooban yihiin marka ilaahay ha ka dhigo midabadeeda kala duwan inaanay isku dhicinde waayo kuraasana saxaafad madax bannaan buu ku barbaara sekeriyana saxaafadda dowladdu ku barbaara had iyo jeer labadabana anaa ka soo shaqeeyo ta dowladda yara degan waxoogaa sharciga yaraa qashaa oo waxay u gashahay nidaamka marka wada shaqayntoodaasina faham bay keentaa mid xoriyadda ku fara badan midna sharciga ka adag intaas weeye faraqa u dhexeeya wax kale kama shaqeeyaan siday u fakaraan iyo siday u shaqeeyaan sekeriye maalintii ugu horreysay ee anigu baranayay Khadar Maxamed Cakuule ayay wada socdeen oo ay baray oo ii keenay ninkaasi maalintii ugu horreysay xilkii ugu horreeyay uu qabto ayaan u magacaabay oo ah meel qaali ah oo ah tafatiraha guud ama maxaa la yidhaahdo madaxa barnaamijyada ee raadiyo Hargeysa waa meel qaali ah oo dib macnaha qoladiina jareydada ayaan ugu isticmaalayaa inaan tafatiro guud iyo waxa iyo kuwa TV-gii waa fahmaya marka waxa isku macna uun shaqada uu qabanayaa madaxa barnaamijyada ee raadiyo Hargeysa qof agtifa oo laba qof oo waayeel ah la soo shaqaynayay Xasan Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Saciid nin degan nin isagoo da'yar oo shaqaynaya haddana wax isbarayay oo jaamacada ka baxayay waa qof kartidaale weeye waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac oo hoggaanka cusub ee ururka Soolje u soo jeediyay inay ka shaqeeyaan kor u qaadidda aqoonta saxafiyiinta iyagoo kaashanaya jaamacadda Hargeysa ay ka jirto kuliyad lagu barto saxaafadda ugu horreyn dal ahaan xukuumadaha kala duwan ee soo maraya nidaamkeena dowladnimo inta badan waxaanu isku khaladnaa markaynu xorriyadda qowlka iyo arrimaha saxaafadda ka hadlayno waxaynu ka dhignaa inta badan inaynu saxaafaddu ama xorriyadda qowlku inuu marti looga yahay marba xukuumadda talada haysa dastuurkeena ay ku qoran tahay xukuumad kastoo timaada waxay ku qasban tahay inay horumariso dhisto taageerto sidii loo horumarin lahaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta si kor loogu qaado xorriyadda qowlka oo inta badan aasaasba waa xorriyadaha badan aynu u baahannahay oo kale wuxuu ka bilaabmayaa aasaaskiisu noqonaya inaynu hadlo xorriyadda hadalka oo iyaduna aan ka bilaabmin qofka saxafiga ah oo noocyo badan oo loo hadlo oo aragtida loo dhiibto oo loo doodo oo badan ama loo jiilo arrimo badan oo dee daraamooyinku ka mid yihiin oo dee afkaara lagu gudbin kara baa jira marka waxaan isla qaadanaynaa horta ugu horreyn waxa weeye inay tahay mabda'
قرن هانه اینو قاضی نو دستور که نکرد اینو مرول با دیسنو و اینو خرمر اینو حریت قول این تا و حدر حکومت هانو حنگ جوان اما مهم دوین بین آله این تا اینو قرن هانو با هن عید مذاکل دوین دل که اینو به هیسی اینو نبودگی او گسه حنا و گنولان حنا میسنه هی حکومت دونا میسنه هی آنو دا میسنه هی حکومت هان این اینو با هن این تا این لگن خرمر یا حریت دا صحافت دا اما حریت القول و دعید شغل گانت که های سایت های نوعی که لذون صحفیان تا اروپا سالچه ارنکا شغل دوین اما آدوب بلارم بکسوا قبطی مدت آن ولی بعد سال دو دهان چوگه وزارت دور فافین تنها و حمراه که سی نوگر نو معنا ارمه دستور گای قرن هان نو باهن نهی حکومت هان و حین علاس کسر نه و حویه و مقنع یا این اروپا صحفیت سومالان سالچه و آه ورك وحنا قاد كفي عن ورد الصحافديده ما انت ينوجرا دي بيس كيس اما waxaa la hubay oo ku shaqeeyay waxa bixisa dawladda dawladdu sababta uu bixisa ma aha inay ku abuse gareeyso oo ay ku qabato oo ku celiso xurriyada dadku ay u leeyihiin inay hadlaan ama ay u leeyihiin inay dadkeenu ogaadaan mar dhuxugta ay u baahan yihiin laakiin waxa weeye inaynu horumarino qaran ahaan aynu helo saxafad madax banaan oo ino tilmaamta waxa aynu qaran ahaan iyo dad ahaan u baahanahay oo dadkeena ugu gudbisa xogta iyo warbixinaha ay u baahan yihiin taa weeye taqaran ahaan mar walba dawladdu ay budgetka joogtada u siinayso waxa ayaduna xusuud midan labada urur kale ee wajha iyo fiima oo iyaguna haweenka si gaar ah ugu sameeysan iyaguna ay dawladdu ku dhiirtay inay budgetka ugu darto waxa soo dhan markaas ku darto waxay marag u tahay dawladdu inaanay la colahayn saxafada ama warbaahinta madaxbanaan laakiin ay aaminsan tahay xukuumadu in sida qura qaran ahaan aynu ku jirayno dalahaana mustaqbalkeenu jirtaankiisu ku xiran yahay in xiriir toos ah la leedahay xurriyadda saxaafadda ee qaran ahaan iyo dad ahaan aynu haysano solcha maamulka cusub ee maanta la wareegay masuuliyadda ugu weyna saaran maanta waxa weeye in halka shaqada qoriisu dhiibka ay laga soo waramay inaanay waqtigeeda dhaafin 3 sano mar la qabto in ayaguna boordka cusub iyo gudoomiyahooda ay xil weyn iska saaraan wax la taaban karo sida gudoomiyaha xubtaba ka waramay in ayaguna halkaas soo gaarsiyaano oo ay noqoto de wax maalinta 3 sano kadib ay u dhamaato ay ku faanaan waxa kale oo muhiimad aad u weynyaduna u leh oo aan halkan ka xusayaa waxa weeye gudoomiyaha maanta aynu joogno xil wareejintiisa muddada aan la soo shaqeeyay run ahaantii waxaan ku sifeyn karaa horta inaan calool ku sid wax la yiraahdaba hayn oo qofka hoggaanka ama mas'uulka ay cid hoggaaminayo mar hadii wax la isku qabanayo shaqada uu na yahay shaqaduna ay la isugu qabanayo war sidan bay ku wacantahay sidan bay ku wacantahay deebaashu inaan qofkii laabtiisa degin maxamuud waxaan uga mara kacaya dad caawa ismaagtaan oo xataa TV ga iskaga buuqdaan bari subax aanu kula soo hadlayo isagoo calool feeyo oo aaminsan oo weli hadalkaaga kala soo baxay intii la xurka ahay marar badan maanu si turturnay laakiin inta ay leeg laabta maxamuud oo uga mara gacelnay inaanu ku haysan jirin horena waan ugu ducayo waan ugu ducaynayaa waayo qofku inuu halka uu joogo ka horumar ah waxa qiimo badan oo jiclaato dadka horumarkiisa hadaan u soo noqdo gudoomiyaha cusub waxa doodo badan uga taagan yihiin si qof solchama maamuli kara ama urka saxafinta Soomaaliland qof dawladda Soomaaliland xiriir la leh markii la ii sheegay inuu murashax yahay xafiiskayga ku casiimay telefoon baan u diray isagoo isagu waxba ii sheegin gudoomiyaha cusub ee maanta sakariye laba su'aalood ma weydiyo waxaan ku dhimaa miyaad haysataa legitimacy kuwa ogolaanaya inaad adigoo dawladdi ka tirsan oo lagu tirinayo sidee bay suuragal u tahay inaad ururkii madax banaanaa hoggaankiisii qabato laba gudoomiye ka horreeyay xaqaaniyo waad mahadsantay walaal uu sakariye markii ba wax horta face first uu dhigay wuxuu miyaad haysaa horta sharciyada diidaysa wasiir first simple intaana sharax kale iyo isla gaarin xagga kale oo dad uu challenge kiray ma haysaa wax sharciyadu ii diidayo midan wasiir xeerka solsanayn badan baan akhriyay waan hayay may markaas u tusaaleyaasha badan isiiyay waxa kale oo aan aaminsanahay maadaama xukuumadda hal aanu aaminsanahay in xurriyadda qowlka iyo saxaafadda inay madax banaanaato jiritaankeena iyo dalahan inay ku jirto inaan dawladdu uba baahnaayeen ba sabab ay u dhoominayd gareeso gacanta ugu hayso ururka solja laakiin ururka solja masuuliyadda saaran waxa weeye xurriyadda qodobka 22aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya inoo damaanad qaaday inaan saxafiyiinta ku jira mihnadu aanay inaga abuse kareeyin inaga abuse kareeyin oo aanay inaga lumin xurriyadka aynu haysano iyagoo ku burburinaya arrimihii fara badnaa ee la taliya madaxweynuhu halkan ka sheegay si taa aad uga badbaadisaan in loo baahan yahay inaad aqoonta saxafiyiinta Soomaaliland in la dhiso
anagoo ku mahadinayna ururka soo jeedinta dawladda kala shaqeeyay sidii saxafiyiin aad u badan jaamacadda Hargeysa kulliyadda tababarka ee saxafiyiinta inay arday badan inoo soo saarto oo aqoon aad iyo aad u badan leh intooda badan laga yaabo maanta boordka cusub inay dad badan oo jaamacadda wax ku soo bartay inay ku jiri karaan waxaanu ballan qaadayna waxa weeye inaannu ka dawlad ahaan inaannu mabda'a dawlad ahaan ee qaran ahaan aynu qaadanay inaannu idin kala shaqeyno idinku iyo ururada kale jira waxaanan aaminsanahay iyadoo sharcigu inoo ogoliyay sidii hore loo sheegay inaan ururo badan samaysan karno laakiin inay ka sii fiicantay waxa la hayo in capacity-giisa kor loo sii qaado oo uu noqdo urur aad iyo aad dadka oo dhan ay uga wada muuqan karaan qof kasta oo journalism-ka ama mihnada ku jiraana meeshu doona Soomaaliland ha kaga noolaade inuu ku fikiri karo maalin ka mid a maalmaha inuu hogaamiyo waanan aad iyo aad baan u ammaanayaa nidaamka dimuqraadiyadda ee ururka dhexdiisa ka jira ee ah inaan xataa saddexda sannadood qofku waxba aanu ku darsan karin xeerka waabaan akriyo xeerkaabaan uma ogolaynba hadday qabanba waayeen ururkuba inuu dhacayaaba suuragala oo jiritaankiisuba khalkhalgelaya haddii muddadiisu uu qofku muddada in ka badan uu dhaafiyo anaga ducun baan ku gebagabaynayaa qoladaa hore ee soo shaqaysay waxaan leeyahay qarankiina u soo shaqayseen ilaahay meel fiican ha idin mariyo waxaad filaysaan iyo wanaaga qarankiina soo gashtay jisaayigeed ha idin siiyo sakariyo tiimkiisa cusubna waxaan leeyahay idinkana hawl adag baa idin taalla ilaahay ha idin fudaydiyo gudoomiyihii hore ururka saxafiyiinta somaliland ee soolja maxamuud cabdi jaamac xuuto oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay lixdii sannadood ee ugu dambeeyey ee ururkaasi uu hogaaminayo waxyaabihii u qabsoomay waxaanu saxafiyiinta iyo dhammaan daneeyaasha somaliland u soo jeediyey inay la shaqeeyaan hoggaanka cusub ee loo doortay ururka saxafiyiinta somaliland ee soolja saddexda sane ee soo socota maanta waa maalin farxad gaaray leh markaan dib u raaco xusuusta lix sano ka hor oo xilka aan maanta wareejinayo la ii doortay waxay dareensiinaysaa runtii in aan ka soo baxay marxalad waqhtiga anigu runtii aan u arkayey mid culus hase yeeshee ilaahay ii fududeeyey muddadii aan ku jiray ee lixdaas sano ahayd way cusleed runtii marka la eego waayo waqhtigaa xilka aan la ii doortay sida xaqiiqada ah soolja ku caano maashay waxaa laygu yidhi xilkaad qabo ama doono rag badan oo saxafiyiina igula taliyey gaar ahaan ragga lagu xanto ama ragga lagu calaamadayo inay yihiin mustambeedka ururka saxafiyiinta somaliland baa ii soo jeediyey waan xasuustaayo malaha shir iyo shirweyne laba shir baan filaya ayaanan ka qayb gelin soolja waqhtigii la aasaasay iyo intii aan guddoomiyaha noqonayay dadkaas waxay arkeen markaa inaan runtii hawsha wax ka qaban karayo waa ka aqbalay maalintaa runtii ururku xaalad adag buu ku jiray xaaladaas waxaa runtii mid ay tabeen saxafiyiinta somaliland in loo baahan yahay wax laga qabto waxaan aad ugu mahadnaqaa gruubkii markaa aanu hawsha wada galay ee aanu ka wada shaqaynaynay waxaana si wanaaga maalinta ama waqhtiga waxaa wasiir ka ahaa wasaaradda warfaafinta cabdilaahi maxamed daahir inuu nala joogo oo uu mustambeedka ugu inee soolja mar walba ka mid noqdaan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka soolja runtii wax soo gashada wax ka soo qabtay buu ka mid yahay sidoo kalena wasiirkii cabdilaahi dhoola yare baa isna runtii ahaa budhiga ama aasaasaha ururka saxafiyiinta somaliland ee soolja runtii isna ururka wuxuu ugu mudan yahay ama ugu qoran yahay diiwaan runtii aan tirtirmaynin maanta oo kale lix sano ka hor ururka saxafiyiinta somaliland ee soolja wuxuu ahaa 12 jir maantana waa 18 jir maalintaa waxaan ballan qaadna tiimkayga iyo hogaankayga cusbaa inaanu ururkaa gaadhsiin doono qaangaadh waxaan filayaa riyadeedii maalintaas wax badan baa nooga suurtagalay oo maanta saxaafadda somaliland iyo mujtamaca reer somaliland ba ay qiri karaan
هذا ندب وهم العصدة ما أنت حرمت على نقول رجيه وحيابها إسبر كنا وحكم بدها إن حرمت الصول شاي هيد مرفش لوجو قيله وأنا وحش شقي هذا يرتك سعون سيدوك له وح أن حسوستا شقالها ما أنت الصول شا أنا وجو تجني إني كوب ناين أو أي ظروف هذا كشقيني أو يكو كهيد خدرة يوش ما كان مسكورتي جا قرب واحد حسوس تو واحد مشروع هبيراته إن أنا أورك وقاعد أنت كوعين وقت جاس سدوا كله وحياة واحد حسوس تو حكم ده إن أورك الدين اللي قولها وحياة وش غين لها أما هيستي أي كو كهيد الدين اللي قولها تضرب كل دولار بامانتها أورك هالقولها وحفيزك وحصل دمنا أما واحد من أرنت وحيله مهدية وأم بدي جوجل دجا أما عن مرة مسكح لي ذكسو معته ما أنت أنا حلك ها قابليني وسير عبد الله محمد ظهر بان كل وسير ماشي دين بان يقول لي هيا دين تانا قصابح تضرب دي كون نجبي لما المجدود دبنت مركان ودي حكت حفيز كهلاي وحنا صوب حدينا نود كرينين هدي أن نقال مركان بدي لوجر دك حفيز كنت أن لوهلين إسلام وزير عكسة يوزير كي مدحت هذا وقت قاسي حرسي بان دي بقول نقول أن كل وار ماشي نلا نقاشة إذا كان دولة ده نقال هذا الكاية كنت سهجر لأنا baa waxa gacanta nooga saaran 420 kun oo dollar oo inagu yiraahdeen lixda bilood oo horeeya kuwada xafiiska waqtigaasi xukuumadii talal haysay ay sameysay inay maanta ka muuqato ururka saxafinta Soomaaliland waana taananu mar walba ku dhireen mar walba dhinaca u saaro xukuumadda Soomaaliland waa hanti waa asad ururka saxafinta Soomaaliland qarankan uu leeyahay kama maarmayo qarankani ururkuna kama maarmayo sidaas daraadeed mar walba waxa maanka saxafinta Soomaaliland inay ku hayso loo baahan yahay qaranka Soomaaliland inay taageeraan sidoo kale waxa loo baahan yahay in qaranka Soomaaliland iyagana uu taageero talaabadii hore ee aanu qaadnay waxa ahayd inaanu marfishka baabino oo aanu caawihi iyo barkimoonkii qalabkii adeega fadhiga ee yaalay aanu markaa bixino maantaas waxaan noo bilaabay markaa hayaanka maanta wax badan halkan kusimaagaas uu ka sheegay anaan halka ka sheegi doono waxaan markiiba raadinay mashaariic si aan wax uga qabano baahiyaha kala duwan ee saxaafadda waxaan ku guuleysanay in aanu la shaqeyno ilaa toddoba hay'adood oo saxaafadda taageera oo aanu si joogto ah lixdii sano ee aanu hoggaanka hayna runti wada shaqeynaynay toddobada hay'adood waxay noo suurta geliyeen in aanu dhammaan baahiyihii saxaafadda 180 wax ka qabanno oo ay kow ka tahay xadhigga iyo dhibaatooyinka saxaafadda la kulma runti in aanu hoggaankayagii saddexdii sano hore iyo saddexdii dambaba si hagar la'aana aan ugu hawlgalay oo aanu diidnay noo suurta gashay in aan saxafi la xidhaa saacado kooban wax ka badan aanu ku jirin dhammaan waxaa noo suurta gelay runti anagoo si hagar la'aan ula shaqeynay hay'adihii ay arrimaha saxaafadda dacwadooda ku xidhnaayeen laga bilaabo wasaaradda arrimaha gudaheed xeer ilaalinta iyo booliiska waxay noo suurta gelisay marka aanu runtii xusno doorkii garsoorka in ay si fudud hawlahaasi ay noogu dhammaadaan waxa noo suurta gashay in aanu qabanno tababaro dhammaan gobollada dalka aanu ka fulinay oo aan ku horreysiinay horta inaanu aqoonta saxafiinta kor u qaadno oo dhisno
sidoo kale waxa duruufihii jiray ama dunidan casriga ah qaabka ay imika u shaqeysa marka laga hadlayo warbaahinta iyo dawladaha noo suurto gashay mashaariicda aanu todobada hay'ad ka helayneena ay ku salahaayeen in aanu xoojino xiriirka wada shaqeyneed ee hay'adaha dawladda iyo saxafiinta Soomaaliland waxa ururka u suurto gashay iyagu awal hore dalbi jiro in tababar loo qabto in ururka soolja tababara uu qabtay dhammaan hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee dalka hadday noqoto booliis hadday noqoto garsoor hadday noqoto xeer ilaalin in arrintaasi noo suurto gasha runtii caqabado fara badan baa naga qabsaday oo ay kow ka hayeen hay-adahaasi intooda badan inay aqbal waayeen markii hore in ururkii saxufiinta Soomaaliyan uu tababarayo hay-adihii dowladda hase yeeshee markii dambe markay arkeen dhammaan gobollada dalka waxaanu ka fulinay waxay noqdeen inay hormood ka noqdaan oo ay kuwa iyagu xataa hayeen ay idhaahdaan ururka soo jaha loo qabto waxaa noo suurtagelay dhacdooyinkaas runtii oo aan la hilmaami karin in ururku uu ku guuleystay si uu uga baxo baahiyaha kala duwan ee gacmahoorsiga ah inuu ku tiirsado miisaaniyadda qaranka oo xukuumaddii wakhtigaa jirtay runtii oo sidoo kalena mar walba aan qalbigay ka baxayn in cabdilaahi maxamed daahir telefoon isagoo oo berbera jooga wasiir samsamo markaa wasiirka maaliyadda ahaydna ag fadhiya markaanu duruufihii jiray waqtigaa u sheeganay uu noo ansixiyey ama noo sameeyey in bajetka miisaaniyadda oo maanta 500 million in ka badan $100,000 ah uu noo suurto geliyey dakhliga da soo gala ururka soolja muddadii aan joogay sanad walba wuxuu cagacagaynayay marka maanta laga bilaabo 4,000 ah dawladdu la siisay ilaa iyo maanta inta u dhaxaysa $100,000 iyo $200,000 saaka markaan xisaabinaynay si warbixinta aan halkan uga jeedino dakhliga sanadkan oo soo xorada waxaa $900 marka loo eego baahiyaha saxaafadda iyo dakhligaa soo galay ururka lixdiisa la u dambeeyey oo $150,000 ilaa $200,000 ku cagacagaynayay waxaa dareemi kartaa runtii cabashada saxaafadda Soomaaliland mar walba ka soo baxaya iyo awoodda ururku marka la isku akhriyo in baahidii saxaafadda Soomaaliland weli aan far la darin baahidii saxaafadda Soomaaliland inaan weli far la darin hase yeeshee ururka saxafiinta hoggaankii lixdaas sano joogay wuxuu u dhabaraadeeyay inuu $200,000 ee soo gala wax kaga qabto intii badnayd baahii saxaafadda hoggaankaygi waxaan ku dadaalay sidii aan ururka saxafiinta Soomaaliland dhul ugu heli lahayn ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee ururka saxafiinta Soomaaliland ee Soolja Sakariye Axmed Maxamed oo madashaasi xil wareejinta ka jeediyay hadalay isugu jira mahadcelin isagoo si gaar ah ugu mahadnaqay hoggaankii hore ururka Soolja waxaana uu xusay in uu ku dadaali doonaan ka shaqeynta horumarka iyo kor u qaadida xirfadda saxafiyiinta Soomaaliland Sakariye Axmed Maxamed gudoomiyaha cusub ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja waxa uu intaasi ku daray inay ka hawlgali doonaan sidii loo kobcin lahaa aqoonta guud ee saxafiyiinta dalka waxaana uu gudoomiyuhu alle ka baryay inuu u fududeeyo hawlahaasi loo eegmaday ururka iyo hawlihii uu soo maray iyo maraaxilkii uu soo maray gudoomiyihii hore ay nala wadaagay waxba kaga noqon mayno laakiin waxaan u qoreynaa qof kasta ama mas-uul kasta ama urur boor kasta oo urur oo uu Soolja yeeshay meel bay ka qaadeen meel bay gaarsiiyeen waxaynu maanta taaganahay meel aynu ka sii anba qaadi karno hawsha ururka uu haya warbaahinta Soomaaliland marka hore waxaynu Ilaahay ka baraynaa aniga iyo boorka xubnaha kale ee boorka in uu Ilaahay nagu astro mas-uuliyaddaas culayskeeda laga sheekeeyay ee aanu qaadayno ee 3 sano ee soo socda aanu dhabarka u rideyno waxaanu ballan qaadaynaa anigoo ku hadlaya magaca 14 kale ee boorka in
أنت أود إذا أن ورباهين السومالان سحده لحادني ما يصدع عدني ما أن أود إذا وجو أذيك دونه وحنو بلن قاضي ناين الله شقين دونه ورباهين تا يصحفين تجارهانا صحفيين السومالان وأه عدة أن مسؤول كون هاي أورك سدين وجن هاي صوتش وحاكم يدوبي مهنا الله يال مهنا الله ياش نوح ويا وصحفيين ترجع دمر هذان إنستيوشي سكاك شقيان لا حجر في عم بين الله يالن دونا لما عدة هولا هسي نقل شقيان السنة ونو هذه دونا وهبران ما ينو كنتي شقى الله ينو ديبتي إن عدو قد برنان وحين وجو أذيع الناس دو قد عصن وحين وجو أذيع الناس أودنا وحين وجو أذيع الناس قنتنا لما أنتين ود مهتسنتين إذا كانوا وحين يدك عصن إن عندو قصة دعاء سان إن أنو أورك هلك أوتاعين يحي يسقى أمير كسر رئيس جاري إن أنو مالن تها مالن تها دصة دحسان وكذب أنو ريتشنو أنو قولي بحلي جدي نكو قبناي إن أنا ريكورد عصب أو مدكورسية أنا سو كوردينين إن أنا وريتشنا أوركاس أو هل كاكسية أم بقاضي أو أديجي عصب يهورع عصب يهورمر عصبة أوركا يه صحفيين تسمير لأن يكون بدو بيوهر سيدا جودة هندك استيال برامج كني حقوقال إنت أسيان كوسو جب جبينية لنا عفر سمضة حباين تيقور حنت برامجكو وأن معباش عبدي تمين تياني جوا محمد عبدي قلن له intaaro barnaamijkan oo kala ku kulmi doona hadii eebaha awood leh raali ka noqdo waxaan digaga tageyna heesta halku dhageedu yahay maahe qadraay iyo codadka macaan ee fanaaniinta maxamed nuur greek iyo sahra ahmed chama inta ku horaysan waa qalin loo idin nabad geliyo inaan kula qaadato ya khayraho anagu wasaanay inaan kula qaadato ما هي قرها عيسين قتل جعل هي قرها صدر ما دي لقرشين ما هي قرها عيسين قتل جعل هي قرها صدر ما دي لقرشين لبدي قفل قد نير لبدي قبّي تمرق بدي أسر قبّي يورق قبّي يورق قبّي واقيل
عبدنا قيسي علم بعض Thank you.
kalgacal.